baro solid state relays iyo isticmaalka arduino waa cashirkii tobnaad waxaa idiin soo diyaariyay anigoo ah injineer cabdiwahaab somtronics casharkan wuxuu la socdaa casharkii hore oo aan kaga hadlay electromechanical relays marka casharkaa fiirso inta aadan casharkan u gudbin sababtoo casharkaas wuxuu sharxayaa relayda sida ay u shaqayso marka insha allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan sida casharka sagaalaad aan kaga hadlay relayda laba nooc aan u qaybinay nooc waxaan dhahnay waa electromechanical taana waxaan kusoo sharaxnay casharkii sagaalaad oo tusaalooyin taya leh ayaan kaga hadlay qaybtan waxaan kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano solid state relays waxaan usoo qaadan doonaa tusaalo laba relay labadaba waxay ku shaqeeyaan semiconductor macnaheedu waxay tahay gudaheeda waxaa ku jiro transistors iyo diodes ay ku shaqeeyaan oo ma leh wax electromechanical ama electromagnetism ah ma leh solid state relay waxaa loo soo gaabiyaa SSR waxayna ka taagan tahay solid state relay noocaan isticmaali doono solid state relaydaas waxay tahay ZGT-25DD marka DD maxay ka taagan tahay DD waxay ka taagan tahay sida aad control lahayd iyo sida switchka aad u isticmaali lahayd sida la socotaan inputka waxaad ku controleysaa voltage outputkana waa switchkana waxaad u isticmaali kartaa inaad DC switch aad u samayso ood ku controlsho direct current ama AC sida null oo kale kan kalena waxaad ku controli kartaa sida battery ama wax oo maaragtay ku shaqeeyo DC ku shaqeeyo marka haddaad rabto inaad controlsho wax ku shaqeeyo AC inputkana uu yahay AC switchkana uu ku shaqeynayo AC ama null oo kale waxaad isticmaalaysaa noocan AA oo ka taagan AC control oo ah inputka iyo AC out oo ah switchka waxa uu ku shaqeynayo sidoo kale haddaad rabto inaad isticmaasho inaad DC aad ku controlsho but laakiin switchka aad u isticmaasho alternate current ama AC waxaad isticmaalaysaa noocan DA oo ah DC control of the input iyo AC oo ah switchkaaga noocan isticmaalayna waxaa la yidhahdaa DD waxayna ka taagan tahay DC control yacni inputkana waxaan ku controlaynaa DC oo voltage ah outputka switchkana waxaan u isticmaali doonaa inaan DC aan u isticmaalno marka saddexdaas nooc ayay u qaybsamaan solid state relayga iyo electromechanicalka labadaba waa switch waaye oo yacni switch daarmayo oo ku shaqeynayo electricity ama electronic ku shaqeynayo marka casharkii hore electromechanicalka fiirso casharkan oo solid stateka isaga wuxuu uu ku dhisan yahay transistors ayaa gudihiis ku jiro qaybta dambaana kaga hadli doona laakiin asagana waa sidoo kale waa switch waaye oo la daarayo ama la daminayo waxa kaliya ay kala duwan yihiin waxay tahay uu faa'iidada uu ku leeyahay solid stateka waxay tahay male wax dhaqdhaqaaq oo gudihiisa ku jira ama switch oo mechanical ah maaha kulli waa semiconductor marka cimrigiisa waa uu ka cimri dheer yahay number 2 na kan kalena waxay tahay markaa daarayso switchka waxaa aad u dhaqsi badan switchka ku dhisan solid stateka ama relayda ku dhisan solid stateka markii loo fiiriyo electromechanical marka taasna ayadana waa faa'iido kale ay leedahay solid state relayska su-aasha marka waxay tahay sideeba u shaqaysaa waxa loo yaqaano SSR-ka ama solid state relayda solid state relayda kulligood waxay ku dhisan yihiin semiconductor oo yacni isku nooc ayay wada shaqeeyaan tusaalaha aan soo qaadanayna oo ah ZGT-25DD oo ah relayda anagaan isticmaalayno haddaan fiirino specificationkeeda oo ah important inaad fahmi karto waxaa rabta inaad u isticmaasho masalan solid state relaydan inputkeeda waxa uu qaadi karaa 3 ilaa 32 volts yacni waxaad u baahan tahay low voltageka ugu yar inay tahay 3 volt tan ugu badan aad marsiin kartaana ay tahay 32 volt oo DC ah AC kuma aad xiri kartid switchka markii halkaas aad voltage ku xirto switchka uu daarmo wuxuu xamili karaa voltage ah 5 ilaa 220 volt oo DC ah korontada mari karta switchkaasna waxay tahay 25 amperes wixii intaa ka badan switchkaas ma uu xamili karo oo waxaa laga yaabaa inuu kululaado oo halaabo marka waxa important oo kala ah marka intaas aad ogaato waxaad ogaataa shayga aad u isticmaali lahayd maadaama uu yahay switchkan DC uu yahay misalan waxaan isticmaalayaa solar systemka sidiisa wuxuu ku shaqeeyaa DC ayuu ku shaqeeyaa iyo AC waxaad u bedeli kartaa DC-gaas AC adoo isticmaalayo inverter laakiin intaadan inverterka aadan isticmaalin waxaad isticmaali kartaa DC-ga masalanba DC-gaas ayaa rabtaa inaad controlsho
air condition ku shaqeeyo ama frigidaire ku shaqeeyo DC ku shaqeeyo marka switchkan oo kale ayaa u baahnaan kartaa inaad isticmaasho marka waxaa u baahan tahay inaad fahmi karto air conditionka ama shaygaas aad rabto inaad u isticmaasho oo loo yaqaano loadka inta quwad uu u baahan yahay marka switchkan wuxuu xamili karaa quwad ah markaan isku dhufano voltageka aan ku dhufano currentiga waxaan heli karnaa powerka uu qaadi karo waxa uu qaadi karaa 5500 watt marka switchka relaydan oo kale ama switchkan waa loo isticmaali karaa aaladaas oo kale gudihiisa markaan fiirino laba qayb ayaan u qaybinaynaa maadaama uu leeyahay input iyo output laba nooc ayaan u qaybinaynaa inputka oo ah qaybtaas waxaa ka mid ah pin 4 iyo pin 3 waxa uu kaloo leeyahay wax la yiraahdo control circuit shaqadeedu waxay tahay inay ilaaliso voltageka aad ku xiri doonto pin 4 iyo pin 3 sababtu waxay tahay switchkaas 3 volts ilaa 32 ku shaqeeya wixii 3 volt ka yar switchka ma daarmayo wixii 32 volt ka badanna switchka waxaa laga yaabaa inuu halaabo waa uu guban karaa ama ma daarmayo marka control circuitka shaqadeeda waxay tahay inay ka ilaaliso taas mar haddii voltageka saxda aad ku xirto waxaa dhacayso LED-ga laba LED ayaa ku jiro circuitka gudihiisa nalka ayay daarayaan yani LED waa light emitting diode nal daarmayo markuu daarmo waxaa gudihiisa ku jiro circuitka wax loo yaqaano phototransistorka shaqadiisa waxay tahay in uu ilaaliyo ama arko iftiin photo detect wuxuu detect gareynaya light markii uu lightka uu arko uu detect gareeyo switch ayuu noqonaya waa isdaaraya waxaa dhacayso koronto ayaa marayso collectorka to the emitter oo transistorkaas markii transistorkaas ay korontada marto outputka ayaan u wareegaynaa outputka waxa uu leeyahay transistor u shaqeynaya sida switch oo kale oo ah NPN kaas waxaa dhacayso markii phototransistorkaas uu koronto marsiiyo waxaa dhacayso baseka ayaa waxaa marayso koronto ayaa maraysa ka timi phototransistorkaas markay taas ay dhacdo waxaa dhacayso collectorka iyo emitterka koronto ayaa maraysa oo yacni transistorkaas will conduct current markii koronto halkaas marto waxaa dhacaysa switchkii waa uu furmayaa laakiin waxaa important ah switchka si uusan isaga furnaan maanta oo dhan waxaad u baahan tahay inaad loadka aad ku xirto marka hore markaa load aad ku xirto waxaa dhacaysa loadkaas waxaa detectgareynaya voltagekeeda waxaa loo yaqaano zero crossing circuit oo make sure that voltageka markay zero ay dhaafto waxaa dhacaysa circuitkii complete ayay noqonaysaa oo transistorkaas switch ayuu isu bedelayaa oo marka waa uu xirmaya marka sidaa ayay u shaqaysaa circuitkaas halkaa waxaan ku haystaa solid state relaydii aan ka hadalnay oo numberkeeda ahaa ZGT-25DD sida hore usoo sheegay waxay leedahay input meel looga xiro pin 4 waxaad ku xiraysaa negative voltageka pin 3 waxaad ku xiraysaa positive voltageka voltageka aad ku xiraysana waa 3 to 32 ilaa u dhexaysa 3 volt ilaa 32 oo ah meesha ugu dambeysa marka halkaas ku xirto voltageka saxda ah LED-gaas ayaa daarmayo oo kuu sheegayo in uu switchkii uu xirmay marka haddana waxaan sameynaa waa test gareynaynaa inay shaqeynayso sida loogu talagalay halka waxaan ku haystaa multimeterka haddaan rabo inaan continuation markuu switchka xirmo aan rabo inaan ogaado inuu xiran yahay waxaan u baahanahay inaan multimeterka aan geeyo waxa loo yaqaano continuation ama meesha uu beeperka loo yaqaano markaan isku taabto waxay ii sheegaysaa inuu continuation ay meeshaas ay istaabteen labadaa fiilo inay istaabteen ama uu xiran yahay switchka inuu xiran yahay ii sheegaysaa relayda outputkii waxaan ku xiray multimeterka ii sheegayo continuationkii marka haddana waxaan halkan ku haystaa power supplygaas markaan daaro wuxuu hadda joogaa 0 volts ayuu joogaa 0.6 volts ayuu joogaa markii aan soo qaato oo aan ku xiro pluska aan ku xiro input pluska aan ku xiro minuskana aan ku xiro minuska sidaa ujeedaan nalkii ma uusan daarmin sababtu waxay tahay voltageka halkaas ku taalo way ka yar tahay voltageka halkaas laga rabo waxaa laga rabaa 3 volts inuu gaaro meesha ugu dambeysa meesha ugu dambeysana 32 marka haddaan
voltageka aan kordhiyo, haddaan voltageka kordhiyo, sidaa ujeedtaan markaan 3 volts gaaray switchka waa uu xirmay. markaan 3 volts ka hoos maro switchka waa uu furan yahay. markaan 3 volt gaaro waa ii sheegay ilaa waxaan socon karaa 32 waa shaqaynayaa. markuu 32 gaaro switchka waxaa laga yaabaa inuu gubto. marka taasaa important ah sida uu u shaqeeyo switchkaas. circuitkan halkan aad uga jeedaan waa tusaale. waxaan isticmaali doonaa microcontrollerkaas si aan u kontrolo relaydaas. sababtan waxay tahay relaydan waa la controli karaa. sababta waxay tahay voltageka oo inputkeeda oo switchka aad ku daari karto waxay gaaraysaa 3 ilaa iyo 32 volt. marka meesha ugu yar waa 3 volt, meesha ugu badanna waa 32. sidaa la socotaan microcontrollerka hadda kor aan usoo sharxay. microcontrollerka digital pinska oo loo isticmaalo digitalka voltagekooda waa 0 iyo 5 volts, maximum waa 5 volts. marka haddaan soo qaadano digital pinka 7 haddaan soo qaadano oo aan ku xirno pin 3, marka halkaa waxaa tegaya 5 volts. 5 volts awood waxay noo siinaysaa aan ku damino ama ku daarno switchka. marka microcontrollerka ayaan isticmaalaynaa. pin 4 oo ah groundkana waxaan ku xiraynaa microcontrollerka ama Arduino groundkiisa. circuitka dhinaca kale aan rabna aan tusaale ahaan inaan isticmaalo wuxuu noqonayaa null. waxaan rabnaa inaan daarno aan damino switchka anagoo isticmaalayno. switchka bateriga ayaan isticmaalaynaa. baterigaas wuxuu ku xirmayaa pin 2 oo switchka oo pluska ah. dhinaca kale oo pin 1na switchka markii uu furmo waxa uu ku xirmayaa nalka. marka dabka halkaa soo galo switchku ku xirmaya halka ayuu ka baxaya. marka nalka waa uu daarmi doonaa. halkaa waxaan ku haystaa relaydi. pin 2 waa switchka pluskiisa. pin 1na waa switchka dhinaca minuskiisa. switchka sidaa ujeedaan calaamadda halkaas aa ujeedaan normally waa open. ujeeda sidaa ujeedaan. markii switchka oo aan halkaa voltage ku xirno switchka halkaa waa xirmaya. marka waxaan sameynaynaa pin 2 waxaan ku xiraynaa bateriga pluskiisa. bateriga pluskiisa waa fiiladaas. marka taas wuxuu ku xirmay pin 2 wuxuu ku xirmay bateriga fusekiisa iyo pluskiisa. dhinaca kale oo nalka waxa uu ku xirmayaa pin 1 ayuu ku xirmayaa nalka. marka waxaan ku xiraynaa pin 1 nalkana dhinaciisa kale waxa uu ku xirmayaa groundka sidaa ujeedaan. groundka ayuu ku xirmayaa. groundkana waa bateriga minuskiisa. marka bateri minuskiisa ayaan ku xiraynaa. marka taa meeshii waa ay xirmatay. waxaa kaliya noo haray waxay tahay inaan ku xirno inputka oo ah pin 3. waxaan ku xiraynaa microcontrollerka pin 7. pin 7 oo microcontrollerka sidaa ujeedaan waa pinkaas waaye. waa pin 7. marka waxaan ku xirayaa pin 3 ayaan ku xiraa. pin 3na waa halkaas. marka pin 3 wuxuu ku xirmayaa 7. pin 4 oo ah groundka wuxuu ku xirmayaa or minuska wuxuu ku xirmayaa Arduino groundkeeda. groundkina waa kaasa. marka waa xirnay circuitkii. marka waxaan u baahannahay microcontrollerka inaan program gareyno. marka ugu horeyso waxaan ku xirayaa dabka ayaan ku xirayaa. marka microcontrollerka dabka ayaan ku xirnay. halkii ma daarmin maadaama ay maaragtay circuitku aysan weli aan dab aana siinin relayda. haddana waxaan qoraynaa programkii aan ku controli lahayn relayda. waxaad tagtaa Arduino IDE-ga ama programka Arduino oo hadda kor aydin tusay casharadii ugu horeysay sidaa kusoo degsan lahayd ama aad ku furan lahayd. waxaad tagtaa file waxaad tiraahdaa new. marka sketch aad dalbanaysaa. aniga sketchkii ii soo baxay wuxuu yahay November_10F Arduino. markuu uu kusoo baxo sketchka uu kusoo baxo waxaad tagtaa meeshan ay ku taalo serial monitor. marka serial monitorka aad garaacdo waxaa kusoo baxaya panel. marka panelkaas waa serial monitorka oo ku tusayo mar alla markaan ku qorno information ee Arduino aan ku qorno halka ayuu ku print gareynaya.
waxaa samaysaa serial monitorka markuu kuu soo baxo make sure baud ratekaaga inuu yahay 9600. tan kale waxaad dalbataa auto scrollka waa daaraysaa, show time stamp waa daaraysaa, and then intana waxaad dalbanaysaa both line return iyo carriage return labadaba waa dalbanaysaa. marka kaas wuxuu noo sheegayaa serial monitor ayaa la yiraahdaa oo waxaa isticmaalo Arduino. sida hore aan idinku sheegay programka laba qayb ayuu u qaybsamaa. qaybta koowaad oo setupka ah iyo qaybta labaad oo ah loopka oo ah meesha programka uu ku shaqaynayo. marka anaga maadaama aan rabno relayda pin 7 inay ku xirnaato pin 7 si aan u controlno relayda, waa inaan u sheegnaa microcontrollerka ama Arduino pinka aan isticmaali doono. marka waxaan sameynaynaa pinki ayaan u sheegaynaa solid state relayda integer ayaa leedahay, relayda pinkeeda wuxuu la mid yahay 7. pin 7 waa meesha aan ku controlayno relayda, marka pinkaas waaye. marka haddana waxaan tegaynaa qaybta setupka aan tegaynaa. tan ugu hore aan sameynayna waxay tahay serialka ayaan u sheegaynaa. waxaan leenahay serial monitorko waxaad isticmaashaa 9600. marka serial that began 9600 serialka communicationkiisa waa 9600 bits per second. taana waxaa waaye midkaas halka aan ka dalbanay. tan kale waxaan sameynayaa waxaan ku qorayaa casharka waxa uu yahay. marka serialka daarta inaad casharka aad ku qorto print aad ku samayso si halkan uu kuu tuso, waxaad leedahay serial print line serial dot print line. aniga waxaan ku qoray marka wax code aad gelinaysaa. aniga waxaan ku qoray Somtronics casharkii 10aad. kaana wuxuu ku sheegaa waxa la yiraahdaa line return ayaa la yiraahdaa. wuxuu ka taagan yahay line return. marka waa type garanaysaa waxa rabtaa ku qoran kartaa adiga. aniga waxaan ku qortay kaas. marka inta aan sameyno tan kale waxaan u baahannahay inaan u sheegno pinka aan isticmaalayno oo halkan ah. sida hore idinku sheegay digital portiga wuxuu noqon karaa input ama output. maadaama anaga aan rabno inaan wax ku qorno relayda aan ka dhigno 5 volts aan ka dhigno, waxaan isticmaalaynaa output. marka waa u sheegaynaa programka waxaan leenahay Arduino waa u sheegaynaa waxaan leenahay waxaan rabnaa pin modeka oo relayda oo ah pin 7. relayda waxay ka taagan tahay pin 7. waxaan rabnaa inaan ka dhigno output. marka waxaan leenahay relayda pinka waa output. output waxaan u rabnaa waxay tahay inaan ku qornaa rabnaa 5 volts si relayda u daarmato. marka qaybtaas waa qaybtii setupka waaye. waxaan u baahanahay marka meesha programka qaybtiisii koowaad oo loopka inaan sheego. meeshaan programka uu ka bilaabanayo meeshaan program ka bilowdaa loopkiisa. marka kaa waa iska tirtiraya Soomaaliya ku qoraya. tan ugu horeysa aan sameynayo waxay tahay waxaan rabaa inaan ku qoro stepka ugu horeeya waxay tahay maadaama aan rabo inaan daaro ama damiyo daar ama dami. tan ugu horeysa aan sameynayo waxay tahay waa inaan relayda ku qoraa. ku qor 5 volt relayda pinkeeda. saas u sameyn lahaa waxaan u baahnaa inaan isticmaalo Arduino codekeeda oo ah digital write relayda pinka high ka dhig. macnaha high markaan ka dhigo waxaan ku qorayaa 5 volts. high markaan ka dhigo kan 5 volts uu noqonayaa. marka relaydi way daarmaysaa. markaan sidaas dhaho marka waxaan rabaa inaan print gareeyo oo halkaas aan ku qoro inay relaydi ay daarmatay. haddaan marka saas rabo inaan sameeyo waxaan sameynayaa serialka ayaan ku qoray. waxaan leeyahay serial print line relaydi way daarantay. marka halkaa waxaan ku arki doonaa relaydi inay daarmatay. marka waxaan sameynayaa 1 second ayaan waxaan rabaa inuu lineka oo pin 7 uu ahaado high ahaado 1 second si nalka uu u daarnaado 1 second ama 1 daqiiqad. marka sida hore idin tusay waxaan isticmaalayaa delay. waxaan leeyahay delay 1000 seconds. sug ilaa iyo 1 daqiiqo ama daar relayda ilaa 1 daqiiqo. kaas wuxuu noo sheegayaa relaydi ayaa daarmatay. haddaan marka programkan aan daaro aan hadda ka shaqaysiiyo waxaad arkaysaa waa daarmaysaa nalka ayaa daarmaya. marka waxaan leeyahay I save programkan save garaysanayaa.
I'm loading sketchkan load garaynaya. I'm loading the sketch. Haddana waxaan sameynaya I'm loading the program to the Arduino. sida ujeedaan waa ay daarmatay relaydii. marka relaydii way daarmatay. halkaana wuxuu leeyahay relaydii way daarmatay. marka taa on kaliya waay. haddaan rabo marka inaan damiyo on 0 aan ka dhigo waxaan ku qorayaa sidoo kale 0 ayaan ku qorayaa. marka qaybta labaad waxaan ku qorayaa 0. waxaan soo qaadanaya waa qaybtii labaad. ku qor eber relayda pinkeeda si aan u damino. markaan halkan aan ku qoro 0 aan ku qoro ama low aan ku qoro halkaa wuxuu noqonayaa 0. 0 markuu noqdana relayda waa ay damaysaa. marka taana waxaan u baahanahay sidii haddaa aan sameeyo oo kale inaan u sheego wuxuu noqonaya digital right relayda pinkeeda low ka dhig ama ku qor eber. tan kale marka waxaan sameynayaa relayda way dantay maadaama aan ku qoray low aan ku qoray relaydii. marka waxaan leeyahay serial print relaydii way dantay. sidoo kale haddana waxaan leeyahay delay aan leeyahay 1 daqiiqadood. 1 daqiiqadood. marka programkii waa uu dhammaaday. sida ujeedaan programka laba qaybood waaye. qaybta koowaad waxaan ku qorayaa relayda high. qaybta labaadna relayda waxaan ku qorayaa low. marka haddaan hadda programka aan load gareeyo sida ujeedaan marka ugu horeysa wuxuu ku qoray Somali Somtronics 10kii 10aad. wuxuu kaloo leeyahay relaydii way dantay relaydii way daarmatay. sida ujeedaan relayda way daarmatay relayda way dantay. marka programka sida ayuu u shaqeeyaa. nalkiina waa ujeedaan waa daarmay waa damay. marka insha Allah 10ka programka waxaan ku dhejin doonaa hoos. insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen.